culimada iyo waalidiinta dhalay laba caruur ah oo xanuun aad u daran dareemay ayaa bulshada Soomaaliyeed baaq u diray waxayna baaqoodu u ku aadanaa sidii loo soo caawin lahaa caruurtan yaryar ee xanuunsanaysa waxa warkan magaalada Baran ka soo diray wariyahayaga maxamed axmed cagmadhige hooyo xawe siciid xamed waa hooyo la tabaaleysan laba caruur ah sidoo cudur la garan leeyahay waxayna ku nool yihiin magaalada hadaftimay ee gobolka Sanaag hooyada ayaa iyadu lafteedu waxay ahayd mid curiyaan ah 7 sano oo dambeeyay aan ku socon lagu heeda Mustafa Siciid Maxamuud Cabaaye iyo waliba Ikraan Siciid Maxamuud Cabaaye waa laba walaalo oo asiba cudur la garan leeyahay kaasi oo gabi ahaanba bedelay jirkoodii hase ahaatee waalidiinta dhalay ubadkan ayaa sheegay in wiilkan mar lagu sameeyay qaliin kaasi oo sheegay markii la qalay kadib inuu xanuunkii ku siiyay ummadda muxsiniinta ayaa laga codsanayaa meel ka soo daafaha dunida ka joogan inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo waliba culimada magaalada hadaftimo oo baaq u diraya ummadda muxsiniinta meel ka soo daafaha dunida ka joogan caruur iyo hooyadood xanuun ku dhacay oo waxba laga qaban waayay waddanka u baahan in laga taakurayo oo hay'adaha sidii meelaha dhakhaatiirta loo geyn lahaa looga caawin lahaa xanuun kasoo la garan waayay wuxuu yahay wiilka iyo gabadhaba ku dhacay wiilkuna uu sii liito oo magaranaysaa ay hay'adii nabad dhinacaas sida arkayga rabtaana ka soo baxay hooyadooda curyaan ahiyana dhaqaale xumo hayso wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mustafa Siciid Cabaaye gabadhana Ikraan waa walaashiis weeye Ikraan Siciid Maxamuud Cabaaye xaawo Siciid Maxamed oo iyana sida arkayga curyaana waxaan u codsanaynaa dadka hay'adaha ama jaaliyadaha ahaadeen ama dadka caalamka islaamka ahaadeen ama cid kasta oo ku kordhinaysa in dadka la soo caawimo sidii meel dhakhtar leh loogu dhigi lahaa waa dad danyara wax ay haystaan oo waxyaalaha dhibaatada haysta iskaga difaaci karaan ama ay meel dhakhtar ku aadi karaan ma haystaan marka waxaan codsanaynaa in la soo taakulayo si degdeg ah dadkaas insha allah tacaala waana heer tabaaleysan tabaalo dhaaftay waa haysa iyo hanti la'aan waxaa isugu biiray cudur iyo ceyrnimo intii itaala deegaanada ama dadka gacalka ahiba joogay ama ummadka soo naxaysiisay joogtayba waa la isku dayey in wax laga qaban karo ama wax laga qabto waxba waa laga qaban waayey ummadda muslimka ah meel kastaba ha joogay maamulada masaajidada culimada dadka aakhiro iyo adduun baa wax geysanaya waxaanu u weydiinaynaa oo weydiisanaynaa inay dadkaas soo caawinaan oo si degdeg ah u soo caawinaan geesta kale waxaa iyana halkaasi ka hadashay hooyada dhashay ciyaala kan iyadoo ka xog warantay xaaladooda nololeed iyo weliba xilligii cudurkan waasiibay iyadoo ummadda islaamka meel ka soo daafaha dunida ka joogaan ka codsatay gargaar degdega waatan hooyo arrimaha ka hadlay kuna qof ayaga yar yar oo helay laba saddex jir afar jir ayuu helay ayuu helay intee jeer baa la tacaashay oo dhakhtar geyseen inta awood baan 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 geyn tan hore xalla mar baan geyn la soo qalay dil soo qalay mar labaad oo soo noqday weeye gabadhana gabadha ayaa dhakhtar saa fiican u geynay intii aan aadan fukay chiefin xanuunka gabadha kugu horeysa adigu aad isku hadda waa tusan la sidii sanan la xay bur waa saaxdi waa la saasay sharxay waa caafimaad inta saaxdi wadad iyo dunida kala xiraystay wadamaynta maxaad ka codsanaysaa ummada muslimiinta ama cid allaah cid gacan ka geysan karaysa labada carruur ka xanuunkooda ciyaar ka horta galin leega oo maxamed xasan SBC magaalada Baran ee gobolka Sanaag